مدحويناها وطنك الروس فلاديمير بوتين او سي ان لا فيلين او فيلعليه قران كريم كيلغو غوي سويدن شلاي مدحويناها روسكا فلاديمير بوتين ايا امباري فلكي كدعي سويدن لغو غوي نقل كميدا كتاب قران كينا كريم كا وحل باهي مقال موجيني مدحوينة روشكا وادو آمانا يا كتاب كينا قرآن كريم كا طور مرا يوكو العليي ان قرآن كا اول احترام وايا اي دنبي وين كتاهي دل كيسا مركا لويغا وضمضا كالي dal badan oo muslimiina iyo kuwa kale ayaa siyaabo kala duwan uga falceliyay arintaas waxana kamid ah Turkiga, Marooko iyo Suudiya, Iraq iyo Mareykanka waa iyo kuwa kale hadaba Qur'aankeena Kariimka ayaa midoyinkii ku dambeeyay wadanka Sudan oo ku uga dhigaysa xadigay ku fadhiiso wadanka Turkiga oo u diidan inay kamid noqdaan ururka NATO taaso madaxweynaha Recep Tayyip Erdogan ballan ku qaaday Qur'aanka Kariimka ay gubaan inay isaguna codka fiito ku kuleenaato ku diiday in Sudan lagu soo daro walaalahay waxaan jeenayaa in Qur'aankeena Kariimka meel kasta ba Ilaahay ba ilaalinaya waa kalaamki Ilaahay wiiligina isba bedeli doona ilaa dhadal laabo walaalahay waxaan jeenayaa inaad muhiimad ka faa'ideen hadaad ku cusubtahay fadlan subscribe saar hadaad ka heshay muqaalka noolal nigu dhiiri gelin aan kuwa kale ka sii ajabsan ila wadaagno like dana saar commentiga ka bixiya assalaamu alaykum